وهي ساي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxa ugu horeeya haddii macallin la qorayo iyo haddii waxaan oo dhan wax weeye systemka kala dambeynta in la helo muhiim in dawladdu ay leedahay gacan wax ku qaban karto haddii systemka kala dambeynta la waayo nabadgelyadu way iska burburaysaa macallin la qodan maayo shuruudaha ka laftooda wax weeye dadka hadaan aan raacayn sharciga oo nidaam loo sameeyo oo la kontroolin oo nidaamka dawladda lagu ilaalin dayada naftooda wax weeye dhibaato keenaysa waxaase waxaa ka horreeya nabadgelyada guud in la ilaasho oo mandaqadaha dowladda ade meel dadka gacanta ku nabadgelyada ay gaadho gacanteedu gaadho haddeer waxa weeye anigu cargaa waan ka yimid magaalada caasimada waan ku baqanayn gudaheed caasimada magaalada madaxda cargaa waan ka baqanayn in xafad hadda ka qaraxdo oo in hadhowato dab u helayna si aan u baxsino dabka ka sidan miyeeda waxay saystaa wasagel iyo habar jocor waxay saystaa habar yoonas iyo wasagel dhul bahantay iyo sacad yoonas meeshan wax la faray gacanta la galiyo wax la baqtiyo meeshan waa magaalada madax dad community fara badan oo kala jaad ah meesha ku nool waa meesha Soomaaliya sar gudaad ku go'i kara hadhuna aynan qab soo qaban karin beelo badan baa yaalo ka jaada habada reer lagu wada dad kale ku dhacaysa guddoomiye wax weeye arrintu miyi ma taagna magaalada baan uga baqayna anigu xogaal baan magaalada hadda waan deganahay xildhibaankeedina waan meesha waxa u baahantay si degdeg ah magaalada madaxda in wax looga qabto waa gobolka ugu weynaa waa gobolka ugu khayraad badnaa waa gobolkii hadda ku rooya Soomaaliland indhaha lagu hayay haddii gobolkaas saraxsan yahay Soomaaliland waa saraxsan tahay ana isfahan guddoomiye haddii gobolkaas saraxsan yahay Soomaaliland waa saraxsan tahay meesha waxa leeyahay anagu wax laga qabto si degdeg ah ee arrinta ayay noqon halal wixii kaleba wax weeyaan waa dambeeyaan isagana macnata ka helayna isagaa kalluunka ugu badan isagaa macnata ugu badan isagaa sadaalka ugu badan maxay u eegayaan waxba caasimadu mana fadhina waxa leeyahay xukuumadda gacanta xukuumadda fadhiga ka kacdo inagu heega baan ugu nahay xukuumadda fadhiga ka kacdo arrimuhu wax weeye marba si yar hadduu qofka uu arko waa dhibaato arrinta si ballaadhan loo eego waxa weeyaan haddar laba bilood ma taagnaa waxay tagan tahay beel isaaq la yiraahdo iyo hartiba taagan tahay inay ka qaraxdo baaqada sii fogaato intaas oo beeloodba ma xisbo jiraan dee halka aan ugu leeyahay halka aad runta laga sheegin dee wax xumaanta looga dhaadhacaa oo hadhowtu waxba laba soo qaban karo intaa aan kuu sheegaya runa waa yeelka gobolku 10 goor baa lagu gudoomay halasay waa loog yahay halkaagu waa lagu furxay waa lagu kala degay waxa la yoodayay baa hadlay Soomaaliland uu weynaa waa lagu sugayaa diyaarintii wax weeye inuu gacanta lagu doonayo.